xildhibaanada golaha shicibka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo geegka xarunti oo fili hargeys waliba iyo kuweeldadeenna kulankii inka dambeeyey kolfadhigii koowaad walina shir guddoomiyey guddoomiyaha golaha shicibka ee baarlamaanka jamhuuriyadda soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe oo iyo u heliyaayeen nabad isku xigeen kulanka geegka waliba anka horeyntii warbixin ku dhigan siday xildhibaan axmed mashruuc oo ku mid ahaayey xildhibaanada golaha shicibka oo ku kooyay gobolka bakool uu soona warbixin dhammaystiran xildhibaanada ku sii kuraad wali lagu galay doorashada xubno golaha shicibka kama talaayay guddiga korjoogtay oo diban eegowka dastuurka dalka walina doorashada markii la gabagabeeyay kuraad natiijada ka dhawaaqay guddoomiyaha golaha shicibka ee baarlamaanka jamhuuriyadda soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe 181 ahaa koorumka 14 cod waa halaabay hadaa idin tiriyay marka sida codadka loo kala helay sida aan idin sheegay sida aan idin fi cadeeyay weeye marka waxaan rabaa shanti qofooda guuleystay magacyadooda isku xirana idin sheego maxamed xayil axmed ali yuusuf ali hoosh xuseen iido cabdulaahi abuukur xaaja cabdulaahi carab maxamed yuusuf xasan waliid shantaas qofood waxay ku guulaysteen tartankii maanta waxayna loo yihiin guddigii golaha shacabka ku matali lahaa guddiga dastuurka degeegista dastuurka intaas kureed guddoomiyaha golaha shicibka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa weliba uu soo xildhibaanada la wadaagay warbixinka eetan walaahi han qabsoomi muddadiiyo shaqeeyan uu soona sheegay inii kolfadhiga ee koowaad laahiri waan xildhibaanada la kurajeeyo inii warbixinayo ku sheenaan deegaanadii lax ku dooraday maadaama aad soo qabateen shaqooyin adag waxaan idin rajaynayaa fasax wanaagsan oo aad ku soo nasataan xildhibaanada sharafta leh ee kalfadhigeeni koowaad ee golaha shacabka waa inoo xirin yahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin ilaahay waxaan ka baryanaynaa in ilaahay dhibaatada naga qaado anuga nagala isku soo noqonno oo maaragtay ummaddeen shaq wanaagsan qabanno simsi madalyow warjalka arlaadi xarunta fili hargeysa beledka muqdisho